لگایا creativity program beta TikTok gaaga hadii uu creativity program beta uu lahayn TikTok gaagu TikTok shaqeynaya ma si kasto live live soo gasho si kasto gift lagu soo diro TikTok gaaga ma TikTok lacag shaqeynayo adigu Afrika jooga sidan sameeyaa dadka daba sameeyo TikTok ku shaqeynayo oo Yurubta ku xiran ayaad helaysaa babalan kala hadana mid ka shabeel iska dhigo marka biyo lagu shubo waxba aan taray kaalay wariyayga barakeeso shajilani baan ka dhashay aniga assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh saxaabtu xarajanaya maal walba joogto inaad aad iyo aad u wanaagsan tihiin anigana sidoo kale maanta waxaan ka hadlaynaa TikTok si loo sameeyo weliga ma aragtay qof Soomaali ah intuu social media uu soo galo ku sheegayo TikTok si lacag looga sameeyo si loo sameeyo TikTok adiga oo Afrika joog maanta waxaan u gudagalaynaa gabagabada tibdan bana u weydiin meeshii qof TikTok uu sameeyo muuqaalka laakiin qofka uu soo gaaro waa qof aad iyo aad u nasiib badan been ku sheegi maayo wallahi muqaalkan daawo bilow ilaa dhammaadka daawo waxa ku tusayaa adigu Afrika jooga sidan sameeyaa dadka daba sameeyo TikTok ku shaqeynayo oo Yurubta ku xiran ayaad helaysaa babalan ma tahay hadda waxaan bilaabaynaa TikTok sida loo sameeyo Afrika jooga inaan ku tuso dad fara badan oo dhalinyaro waxaa jirta maanta mustaqbalkooga talent leh ay jeclaysan lahaayeen inay soo bandhigaan TikTok talent kooga laakiin maxaa dhacaysa fursad ma helin dad fara badan oo caan ah ay wacaan dad fara badan oo TikTok caan ah ay garansaa weydiiyaan siday TikTok ugu sameeyaan laakiin ilaa hadda dadka caanka ah ma jecla dadka kale taageerahooga in maad aragtaana ay wax u qabtaan taasaa keenta meesha marka waa tahay hadda maanta waxaan soo bandhigaynaa TikTok si loo sameysta marka ugu horeysa waxaan furanaynaa waxaan sameynaynaa marka ugu horeysa email baan sameynaynaa okay marka ugu horeysa email baan sameynaynaa muqaalka ila daawo waxaan sameynayaa iga daba sameeyo meesha doonto joog adoo Afrika jooga ah waxa sameynaysa TikTok lacag ku xiran okay taasi waa balan laakiin fadlan muqaalkan waa muhiim ha gaaro walaalahaaga share fara badan dheh comment ka soo bixi ilaa ay wax walba rabto waa tahay almuhiim oo gudagalayna sida nagsoonahay wax VPN ha iiba furnaaniga muqaalka laakiin waa duuban yahay okay marka ugu horeysa waxaan sameynayaa aniga email aan sameynayaa okay email aan sameynayaa tusaale ahaan email aan ka sameynayaa aniga okay sana dhaha halkan aan tagaa meesha emailka ila socdaya xabad xabad ila socda waa tahay hadda emailkan ku jirnaa okay halkan aan imaaneyna kadib waxaan dhahayna add another account meeshaas mu fiirisa meeshaas aan taabsan add another account aan dhahayna okay halkan aan imaaneyna kadib wuxuu isgeynayaa account inuu meel isgeeyo sida meeshaas aad dooranaysaa Google aad dooranaysaa kadib intana imaaneysaa okay kadib halkaas aan dooranayna halkaas aad taabsanaysa waxa sameynaya iga daba sameeyo okay fadlan koobkaaga shax soo qaado haddii computer haysto soo qaado telefoon aad haysto soo qaado telefoon labaadna soo qaado okay saad kan uga daawato okay hadda saad arkaysaan aniga TikTok email arabaa inaan sameeyo laakiin marka ugu horeysa emailka inta aan sameyn maxaa yeelay waxa igu dhex jira number waddanka aan joogo waddanka aan doono han joogo maxaa sameynayaa ma taqaana waxa ka saaraya sim karka inaan ka saaro aniga ay faa'iideeyo tahay okay soo hada sim karka ka saaray oo mid ugu horeysa halkan aan iska dhigayaa aniga meeshan waxa waaye meeshii emailka ka sameynaya hadda halkan aan imaanaa waxaan dhahaa create account dhahaa halka marka create ku qoro wuxuu ku weydiinayaa for my personal use iyo work or my business halkan aad taabsanaysaa personal use aad taabsanaysaa intaas markaan doorano kadib wuxuu ku geenayaa inuu ku dhaho magaca first name iyo last name ku qor first name ka xoogaa waxaan iska dooranaynaa aniga magacaygan dhaha mahad last name ku waxaan dhahaa boss
كدي بنكسة طاب سنة ساعة هل كانوا كوكاين أمريكا واحد كوري سد هذا تصالح واسكدر من هذا حاله نهاي إن كوي طبعاً كا إن سديد يطبعاً حوار داسكده هاي نا إن سنة كا كن سكال بقول استطبا كن سكال بقول استطبا يسكاش نسكده هاي نا كدي بالك نا يمان الجندر ميل عندورنا هاي نا ميل ميل واق ميل عندورنا كدي بنكسة عند هاي نا بحيث صار يا إن صدح صدح هذا اسمه ذاك الدورنا. تصلانا اللي حق هذانا ما حد بوس 5 to 8 حق هذانا. صلانا ده هيا next month. طب صلانا هيا كده بحويدينا يا passport. passport كساس أنا كنت معي واي. صلانا ده هيا. هتان دورنا passport اسكت سمينها. صلانا ده هيا. لو تكوني لغاتنا فراكو خرا passport ك. صلانا ده هيا. صلانا مر كاس سمينيو. أنا كده خلاص. انساس وكو سمين اسمي. een emailkay emailkayga saas ku dhaas ku sameysmaad hada maxaan u baahanahay hadda waxa u baahanahay in emailkan aan ka dhigo email faransiis ah si TikTok marka aan soo dejisanaayo oo igu noqdo TikTok caadi ah hadda waxaan filayaa hadii aan tagno meesha emailkan ka sameeyay in ay socod doonto oo arki karaan emailkan anigu sameeyay waata mashan aan iman inaan ka dib emailkan fiirneyna laakiin fiiriya aniga wifi isticmaalaya okay adiga bilowga marka sameeyayso please hadii telefoonkaaga adaysato sim card ka saar telefoon kan sim kar gali kidiba ku shar galayo in maarak access ka ku shar galayo saas adahayna hoos hadan imaano akan maxaan dhahay mahad boss 5 to 8 kan waa email ka ansamee aniga sax hada maxaa ku xiga hada maxaan sameeyna hada sim kar ka waa ka saarnay kidib email aan sameeyay anagoo isticmaaleena wifi ila sim kar ka ka saarto internet ko kuma shaqeynayo mobta 4G marka hadda maxaa sameeynaa wifi marka wifi qofad ka shar gareysan karta taa step ka horay qof ka shar gareeyo wifi ama sim card kaaga oo internet kugu jiro qof gali qofkaasi sim kaaga qof kale u gali telefoonkiisa kadibna ha ku shar gareeyo adiga wifi amalo isticmaal okay taas waa step ka horay step kale waxa waaye email kan anagu hadda sameeyay sidana ugu xidnaa number faransiisa halkan aan imaaneyna kadib waxaan dhahayna temporary marketing intaas aad qoreysa intaas blue ah aan ku calaamadeey marketing temporary link ayat phone link ayat number.com intaas aad qoreysa intaas marka aad sameysid kadib zani ku geenaya website ku geenaya website kama ku geeyo halkan waxaan u baahanahay number inaan ku qorno hada number kan halkani halkan aan ka eeganeynaa numberka okay waxaan dhahayna halka france kan toorneyna hada aha waayo france door please france add ayaa loogu furay halka franceiska okay hada sana dhahayna okay france aan doorneyna hada sana dhahayna france aan doorneyna هذا نمبر فرنسيس أدورنا أوكي هذا تسأل عن سانا داينا كنا أدورنا وحنا أسكحرنا وكان داينا نمبر كاني أسوق هذا نينا هذا أوكي نمبر كا أنت أسوق هذا نينا بس فرع وكره بنا كوبي عن داينا كدي بحني ما نينا مش إيميل كينا وكل حجري إيميل كينا مش ينجوجنا هذا إسلام مش أس ينجوجنا هن بحنا هاي نمبر كاس إنا كقرا سانا دايا هذا فرانسيس أدورني سامك ته فرانسيس كمان أدورته وياه فرانسيس كبريس وها بلاس صدق صدق هذا نمبر كان يتسوق هذا نوايا نكس هذا هسا جيت كود هذا هسا كدي بوكو دورنا إنتر دكود كود هيا هذا يروح هذا هسا هذا إنتن هذانا جوجل كان هذانا مش أنجوني كدي هل كاس مارك سو هذا هاي أبديت لات ليتست SMS هذا هنا سيا كود كنا قصوا بحه هل كان هذا هنا كدي أبديت وسمعنا يا جوجل أكاونت وصار صار يا ولكن جوجل أكاونت وصار صار هذا حوالي 660496 ساس وياه كوبي هذا هنا كدي من هل كان إيمان هنا ماشي كود كنا لغة بحنا كدي هذا هنا باستي مركان ده هنا verify هذا هنا up جوجل هاست محاكو سكر مايو phone number added okay phone number added kadib kasola mana hadda xoga maxaa arkana numberki inuu ku dhacay hadda maxaa adahay tiktok ee hadda aad sameysatay inuu yahay emailki aad sameysatay wa email farsiisa waatay hadda maxaan sameeyna emailki waa dhameystirnay maxaa sameeyna hadda emailki accountiga waa dhameystirnay een telefoon number farsiisa waa ku xirnay anagu qof wixin hadda maxaan sameeyna tiktok aan soo dejisanayna marka
اوكي تيك توك اسو دجسنينا مركا حلقنا عندها هنا فيري تيك توك اغان عدار كيسو حتى انيقا وانسكت طورا مقتاه وايو تيك توك مركا نسو دجسنين سيد حتو باهمتا ان في بي ان ارتيد اتستعماش حتى وانسكت طورا هنا حدو اسو دجسنة حتى وان سيم كارك واكا سارا اوكي حتى وحيستنالا يواين فاي واين اوكي حتى انيقا تيك توك اسان سو دجسنو حنو باهنا هاي لوكيشن كيينو فرانسيسكا كويا كادو حتى في بي ان تاسي haddii ay ku shaqeynayso xogaa bar dad wax laga yeebay iPhone isticmaalayaan dad wax laga yeebay Samsung isticmaalayaan VPN taasi soo dejiso haddii aadan garanayna VPN taasi halkan ka tusi kara saana dhahaysa VPN ku qoreysa tani teeda halkan waay halkan ay keymanaysa tani waay secure VPN sorry secure VPN alda saana dhahaysa okay marka soo dejisato kadib open aad leedahay open marka aad dhahdo wuxuu ku geeyna dalka faransiiska qasabnaa VPN tan sida ay tahayna soo dejisatid laakiin hadii kan macquul tahay soo dejiso hadii kan khalas VPN tan xogaa dhibaato yar ka jirta halkana taabsanaysa markasta saad xariisiskan u dhaafiso halkana taabsanayna kadib halkana taabsanayna hadda waxaan dhahayna meeshan aan aadayna meesha caalamka ay ku qoran tahay aan aadayna halkaas marka taabsatid aku subaxayo wadana farabadan laakiin anaga maxaan doorneyna faransiis okay halkaasii marka sidaas dhahno kadib halkana dhahayna is duurna connected u dhaha waxa naga saar okay hada VPN tan muxuu ku jira faransiis waaye maxaa adeenaayo waak mela aragtin VPN tan hada faransiis waaye okay hadaba ka okay hada maxaa sameeyneena waxa aadeena play store-ka kadib waxa soo dejineyna TikTok maxaa yelee waxaan oo furan VPN faransiis ah VPN taasi waa muhiim Afrika dad joogto waa shay kaliya aad ku isticmaali karto markasta okay hadda waxa soo dejineyna TikTok application ka TikTok soo dejineyna maxaa yelee bila VPN hadda soo dejino waxa dhacaysa location ka aad joogto in TikTok uu isu soo Instagram-ayo balse uu noqdo TikTok aan faa'iido lahayn laakiin hadda waxa ku tusaya TikTok markaan soo dejiyo inuu yigeen deeno dad faransiisa in meelo faransiisa TikTok ay inta faransiiska waxa soo dhig okay hadda aan install aan dhahayna xoga wasugeena dhowr mar asugeena si waa tahay hadda TikTok gi waan soo dejinay okay maxaan u hadsan inaan furno hadda ay loobina VPN tii wayno furantahay okay waa tahay open and dahayna bismillah marka open dahdo maxaad sameeyneysa halkana taabsanaysa continue with google meshan aad taabsanaysa okay sana dahaysa continue with google aad taabsanaysa soo hadaba soconayna wuxuu nageyna mesh emailka waxaan oo email aan igu jira laakiin emailki aan sameystay aan doorana kan sameystay kan waa okay mesha san doornayna okay hadda wuxuu la geeyna caadi TikTok-ga waxa ku qorayna da'da saxda maxay leey email-ka markaa sameeyneenay xasuusta waxa ku qoray yani xoga adiga ahaan passport-kaaga ku qornaan moqtay oo ku qornaan karay waa muhiim taasina marka saasi tahay da'da aan ku qoray markii aan ku qoraa saano iloobin moqtay way marka monetization-ka gaadhid lacagtan lagu furo waa isla sidii lagu waydiin doonaa moqtay hadda waxaan ku qoray bishii 18aad 18-keegi 1979 ku qoray okay asala socona asxaabta kadib next aan dhahaya next marka aan dhaho wuxuu igeenaa zani si toosa u igeenaa hadda magac aan doorana ma hadbo saan iska dhahaa hadaan rabo aan confirm aan dhahaa waxaan maxaa rabtaa inaan noqotid ugu dhahaya skip aan dhahayna waa ka boodana hadaan rabno start switching aan taabsanayna start watching baa ujeeda hadda wuxuu soo qabanayaa faransiiska hadda maxaa sameeyneyna meesha profilka aadana hadda meesha profilka aadana waxaan sameeyneynaa waxaan firineynaa TikTok inuu yahay TikTok saxa oo lacag sameyn karo maxaa ku garan kartaa halkan aad imaaneysaa kan saddexdaasi meeshaasi aad imaaneysaa dib aan u eego anigu calaamaday meeshaas aan imaaneynaa saddexdaa liin halkaas aad taabsanaysaa kadib muxuu ku soo saarayaa creator tool meeshaas creator tool aad dooranaysaa meeshaas dhac ku sii hoosta maxaa ku sabaxayo creativity program beta malaygaaya
creativity program beta tiktok gaaga hadii uu creativity program beta uu lahayn tiktok gaagu tiktok shaqeynaya ma si kasto live soo gasho si kasto gift lagu soo diro tiktok gaaga ma tiktok lacag shaqeynayo hatta muqaladaada wax lacag ku sameyn maayaan okay hadda laakiin kani creativity program beta waa tiktok oo shaqeynaya kadiga hadda waa fiirneyna meeshaas aan galeyna waa galeyna wax fiirneyna inuu yahay sidii saxda okay hadda waa samreyna oo soo baxaya okay hadda halka maxaa ku qoran aniga calaamadeena halka maxaa ku qoran 10,000 oo follower ina gaadho ma aragtay iyo 100,000 oo views inaad gaadho labada shuruud markaad buuxiso kadib apply aad dhahaysaa waxay ku soo dirayaan adiga information kaaga aad buuxinaysaa magacaaga iyo xaliga dhalatay kadib passport kaaga qaadaysaa oo ku iskaneynaysaa scan aad sameeyay sawir aad ka qaadaysaa scan aad sameeyay application dhexdiisa kadib baa u diraysaa saddex cashe dibadii waa lagu soo confirmation aad ku soo dhacayo kadib alxamdulillah sorry kadib lacagta muqaalka isla maalintaas lacagta ku furmato wixii ka dambeeya wuxuu ku furmaysaa lacagtaada waa tahay hadda waxaan soo gaarnay inaad sameyno tiktok samaha saasuu ku dhanyahay muqaalka labaad ee xiga waxaan ka hadlaynaa sideen ku gaaray 10,000 ee followerka iyo 100,000 ee viewska sideen ku gaaray dad fara badan waxay jirtaa xataa dhowr bilood ay ka qaadato qaarna sanad ay ka qaadata laakiin aniga 21 cisho ay ka qaadato inaan ku gaaro monetization ka intaas ah dad fara badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan wax lacag ma ka samaysay hadii aad ka samaysana intee tahay taas waxaan ka sii hadli doonaa muuqaalka soo socda insha allah balse waxaan rajaynayaa in muuqaalkan maanta aad ku raaxaysatay ay wax faa'iido leh ay ku tahay adigoo weligaaba raadinayay inaad tiktok shaqeynaya aad yeeshato aad samaysato si aad u hesho deganaasho iyo wax xoogaa mustaqbal aad ka sugayso waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu ahaa muuqaal tayo leh oo aad ka faa'iiday maadaama aad qolkayga soo ziyaaratay fadlan waxaa kaa codsanayaa subscribe-ka inaad noo saarto si muuqaal walba faa'iido leh aan u soo dhigo kadib uu kugu soo dhaco beeshkayga youtube-ka tiktokgaygana waa kaasi tiktokgayga waa kaasi waxuu ii furayaa hadda ilaa in gaarisa bil iyo badh marka waxaan rajaynayaa asxaabay in tiktokga xataa aad iga soo qabataan ood kalow soo dhaxdaan okay haddii lacala aad rabto in su-aal aad weydiiso waxaan ku leeyahay welcome gacmo furan iyo qalbi furan halkan hoosta waxaa ku soo qorayaa emailkayga emailkayga ayagala soo xiriiri kartaa mar walba ay soo dhaca waa arkaa emailka kaaga jawaaba commentiga ku soo qoraysaa su-aalaha loo bato ee igu badan ee dadku rabaan inaan uga jawaabo ayaan muuqaal ka soo sameynaa aad baad umahadsantihiin.